wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa ujeedka socdaalka wafdigaasi uu wasiirku hogaaminayay waxa uu daaranaa xalinta khilaafaad muddooyinkii ugu dambeeyay soo kala dhexgalay maamulka wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley wada sheekaysi iyo kulan dheer kadib waxa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland uu shaaca ka qaaday in uu soo gabagabeeyay khilaafaadkaasi haddana biyihii noolo dhan baa u baahan ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley in halkaa aan kor uga sii qaadno ayaa loo baahan yahay waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan oo kala dambeyn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh la sameeyo oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa ummadda la gaarsiinaya sida ay tahay runtii aad baan idinku hambalyeynaya ilaa hadda warbixinta ay siiseen aynu ku kala tegaynaa dardaarankii aynu isnidhi afa ha ahaado ama qoraal ha ahaado kii aynu isnidhi ayaynu ku kala tegaynaa laynoogana baahaya inaynu fulino kolkaasaynu wuxu qaban karaa ummadda inoo igmata xilka ummad bayna sugaysaa inteynani dee inaynu xilkan hayno ama hawshan wadno umaynaan dhalan laakiin inta aynu joogno inaynu waajibkeena gudanun baa laynooga baahan yahay waxaan furayaa kolleyda barasaabku waa odaygii meesha iyo barasaabku xigeenka iyo tiimka la shaqeeyaaba meeyarka ama meeyarada magaalooyinka muxuu ahay ka kooban tahay gobolka Gabiley waxaan ku boorinayaa waxaanu si gaar ah hoosta ugu xariiqayaa tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley inay u fuliyaan sidii aan wax isu nidhi geesta kale maamulka wakaaladda biyaha ee Gabiley oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa yiri mudan Maxamed Muuse Diiriye wafdi hogaaminayo oo indhayn shaqa marka saacad wasiir waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley waxa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Maxamed Muuse Diiriye oo runtii kormeer hawleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka meeyay tala badan lagu kala qaatay awaamir badan siiyay waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo uu ku wargalayo xaaladda wakaaladaha biyaha gobolka haday tahay geed balaad haday tahay wajaale haday tahay arabsiyo haday tahay Gabiley oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashu ay halkan warbixin ku siiyeen sidoo kale anaguna aanu maamul ahaan uga waranay biyaha Gabiley xaaladooda aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa kulanka uu ku yimi si uu xogagal ugu noqdo heerka ay taagan yihiin adeega biyaha ee gobolka Gabiley aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa waan uga waranay wasiirka baahida biyaha shaqadu sida u socoto iyo wixii horumarin u baahan waxaan rajaynaynaa insha Allah taala in kolba wixii awooda ee suuragal xagga wasaaradda aynu wax ka qaban doono mudane wasiir waxaan kaaga mahad celinaynaa safarka shaqo ee aad u kuurgalaysay sida hawlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley runtii iscogoleysiga iyo kormeerkaasi wuxuu halka ku hayaa shaqada de kulley madaxweynuhu igmaday wasiirka annaguna aanu halkan gobol ahaan uga nahay de qaranka uga nahay masuul in shaqada de la isku xisaabtamo de la eego wixii la qabsoomay iyo waxa dhiman runtii kala hawlgaleynaa dhinaca wakaaladaha oo runtii u baahan in sare loo qaado adeegooda oo waxay qabanayaan waa production biyo inay soo saaraan in adeega bulshada ay u hayaan halka laga siin laabo waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba muuqaal maqalka caalamiga Carlson TV gobolka cagaaran ee Gabiley